بسم الله الرحمن الرحيم فريمه ده سون اي نوغو دو حيا اوغو هرين دا ودي موقتا هاي انو غراد كنو كلا يهي لبقاي بود او غرادنا ويلاي يهي غرادنا ما ويلاي موقتا هاي غراد كو ويلاي ها هاي انو لشقيا شنطة دارين ود وحي شنطاس كا ساميينا او داريما او حسوستو سي غراد كما ويلاي ها هاي انو داريما ياش لشقين اي او كفانو هرينيو hannaanka suuma weelayuhu wax u dareemana waxa afka qalad lagu yiraahdaa subliminal perception ugu daawade wax kasto aad aragto waad xusuusataa laakiin si wax kasto aad xusuusato maadan arag waxa jira saameyno badan oo garaadkeena maweelayaha ah gaara ha ahaato sawirro muuqaalo daawasho ah ama bacood aan la maqlayne saameynahaas aynaan dareemayna waxa lagu kaydiyaa garaadka maldahan ee maweelayaha ah saameynahaasna waynu la falgalaa oo ku dhaqanaa innaga oo aan dhaadanayn waayihii dagaalkii labaad ee dunida iyo colaalkii dagaalamayay qaarkood diyaaradahoodii iyo kuwii cadaawaha kala garan waayeen kolkaasi aqoon-yahanadii waagaasi iyaga oo aragtidan ka duulaya daafaydeen aalad ay ugu wanqaleen tashistoscope kaas oo ka caawinaya duuliyuhu inuu daqiiqad in 100 jeer ka yar ku dhaado diyaaradda ku soo aadan kadibna haddii ay nacabka tahay uu u toogto kasoo doogii dagaalkaas ayuu nin ku haystay tiyaatar filimada lagu daawado New York oo loodhan jiray James Fikir ikhtiraacay aqoon cusub oo adduunka hoog iyo halaag u horseeday 1917 ayuu Fikir unka isagoo ka faa'iidaysanaya aaladdaas tashistoscope wax uu ugu wanqalay subliminal messages oo ah fariimaha dahsoon waxauna ka shidaa qaatay qaacidada fiisigiska ah ee tiraahda dhegta aadamuhu waxay maqli kartaa inta ay ugu hooseyso 20 hertas ayna ugu sarreyso 20,000 oo hertas haddii uu intaa ka bato dhiguhu ma xamilayaan oo way dilaacayaan haddii uu ka yaraadana ma maqlayaan waxa uu ogaaday fiidiyowga la daawanayo haddii codka laga xidho inuu codkii ka baxayo dadkiina gaadhayo uuna garaadkooda maweelayaha ah ku dhacayo waxa uu sidoo kale ogaaday in shaadamuhu ay fariimahaas daasoon arki karto garaadka maweelayaha ahna ay ku kaydinayso iyada oo aan ruux dareemin kadib isagoo ganacsigiisa uga faa'iidaysanaya ayuu ugu duubay oo ugu qoray filinkii la daawanayay si aanay dareemayaasha aadamuhu ka bogan karin laba weedhood oo ah maharaadan tahay kookacab magaajoon saloolcun waxa uuna ka warsugay jawaabta uga soo baxda kadib markii uu codka yar ku badiyey filimadii uu sii daynayey 6 toddobaad gudahood waxa uu si dhab ah u arkay in iibsiga kookaha iyo saloolku uu si baaxad leh kor ugu kacay kolkii uu daafurkiisii ka bogtayna waxa uu damcay in uu iibiyo oo suuqgeyn ayuu u galay waxa uuna shirkadaha u sheegay inuu xayeysiisyo daasoon u samaynayo balse 1917 ninkii James Fikiri waa la waayey jaan iyo celin meel uu dhigay isagii hayntiisii bangiyada taallay iyo wax kasta oo ku lug lahaaba waxaana dishay maasooniyadda oo marorsatay barnaamijkii uu ikhtiraacay danahoodana uga faa'iidaystay haddaba daawade sidee ayay uga faa'iidaysteen barnaamijkaas fariimaha daasoon saameyn intee le'eg ayuu si inaga inagu yeeshay fariimaha daasooni waxa ay ku jiraan filimaanta iyo daawashooyinka sawirrada codadka iyo xataa joornaalada daabacan maadaama ay maasooniyadu dajaal cawir caabudaan dajaalna inay dadku wada raacaan ay doonayaan dajaal inta raacaysaana ay tahay inta bilaa iimaanka waxa ay u gucraynayaan sidii ay wax kasta oo iimaanka dhimaya inoogu maldihi lahaayeen labada qodob ee ugu mudanina waa lakoodnimada iyo gaabsiga ama sinada u fiirsa sawiradan
daawada markastoo ay badato kumilaanta ay warbaahintu kumilaantahay waxa badanaysa fariimaha daasoo ee dadban ee maankaaga maweereeyaha ah ku duxaya adigoo la falgelayana waad sarkaysaa markasta oo aad fariimahaas la falgashana iimaankaaga ayaa nusqaamaya ee yareyso daawashada filimada iyo waxyaabaha ay reer galbeedku faafiyaan haddii kale maalinba sida dhaqamada suuban mid aad uga muruxsanayso ayaad aakhirka ka muraxaysaa waana halka dhallinyarada laga afgaran la'yahay ee ay horiya dabadiidka la noqdeen.